Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ardei kuso dewada English from 4 book. Book ya English from 4 ka. Ayan tana wani duwistis. Adu ilahi kiran loqlamantu haduba profebis ye ii oku sabsan writing. Profebis o lagawad ma mahiyo ye ii oku sabsan writing qoralka. Inta wuxuu ku yaalin page 36 ilaayo 37 inta saayn akhrin doona maanta du ilaahay kiraali noqdo la socod waan profebis mamahyo profebis mamahyo a short word is wa ereyo gaaban of wisdom hikmad ah that kuwaaso a delivered la soo gaarsiiyay from generation to generation jiil ka jiil marka profebiska a short word is waa eray gaaban of wisdom hikmad ah that are delivered kuwaaso la soo gaarsiiyay from generation jiil to generation jiil kale waa wax la isku soo dhiibaa jiilka jiil examples tusaalooyin weight is silver silence is gold mamahdan oo kale waa profeb jiilka jiil aan la soo gaarsiinayay marka weight is silver eray waa qalin silence shibnantane is gold wa dahab the above prophet mamah da kore emphasizes wixii adkeenaysa oo diirada saaraysa the importance ahmiyada of controlling hakamenta you word is ereyadaada and general self control ya hakamenta guud ee nafta ay adkeenaysa marka mamahdan ona tusayso diirad saarida ama adkeynta ahmiyadda ay leedahay xakamaynta ereyada iyo nafta oo idil oo la kontrolo la xakameeyo maamahdan ay waxay ka mid tahay marka maamahayaasha luuqadda ingiriisiga 54 waxqabadka afraad we anaga will explain waxaa sharxi doonaa the meaning macnaha of the following proverbs maamahaydan soo socdo macnuhooda ayaa sharxi doonaa number 1 look before you leap wa mamahdan look before you leap sharxi doona look fairy before you leap intaadan boodin koor wa mamahdan waxaa loola jeedaa intaadan fadin koor ka fiirso meanis macnaheedu waxa waaye consider ka fikir possible consequences natiijada macquulka ah before koor taking action intaadan qaadin ficil waxaa ka dhalan kara ee macquulka ah ka fikir intaadan ficil sameynin ama aadan qaadin sameynta ficil waa isku day inaad sameyso ficil marka soomaaligana way leedahay look before you leap intaada falin kahor ka fiirs maamaha sidaas camal eh oo maamahdan margin ku ayaa jirto maamahda labaad a bird in hand is worth two in the bush a bird shimbir in hand gacanta ku jirto buug wuxuu qoraa in hand is oo qoraa gacmaha ku jirto marka eso ku dara laakiin maamada sida caanka ah waa in hand gacanta ku jirto is worth waxay la qiimo tahay two in the bush laba ku jirto duurka a bird in hand is worth two in the bush meanis macnaheedu waxa waaye be happy ahow mid ku faraxsan what you have waxaa haysato what you have is worth waxaa haysato ayaa qiimo badan what you have is worth more than waxaa haysata ayaa ka qiimo badan and then what you don't have waxaadan haysanin oo maamah kaloo soomaaliga waxaa jirta iyadana dhaheyso miro faraqa kugu jiro looma daadi kuwa geed saaran marka maamahdan shimbir gacantaada ku jiro wuxuu ka qiimo badan yahay laba shimbir oo duurkaas ku jirto oo aadan weli qabsanin marka waxay noqonaysaa maamahda sida fasiraadeeda ku cad be happy what you have ku faraxsanaa waxaad haysatid what you have is worth more than what you don't have waxaa haysataa ka qiimo badan waxaadan haysanin maamahda saddexaad oldy is goldy and oldy is goldy wax duuga dahab eh macnaha wixii horaa dahab eh oldy labadaa lagu fasiraa duug ama wixii hore bilaadankana duk waa loo adeegsadaa laakiin old is goldy wixii horaa dahab eh meanis macnaheedu waxa waaye whatever is oldy wax kastoo wixii hore eh is actually dhab ahaantii valued ayaa qiimo lahaa as a goldy sidii dahab u qiimo leh
marka whatever is only is actually valued as a goalie wax walba wixii hore ah ayaa qiimo leh sida qiimaha dahabka leh the antique things shayadi hore or amongst the people dadkii hore that you have aad haysato are better than ayaa ka fiican the new things shayadi cusub or people dadka cusub marka maamahaas all is goalie hadalkaan lagu fasiraa whatever is all is actually valued as a goalie the antique things or people that you have are better than the new things or people maamahaan kale patiently base dulqaadka ayaa bixinaayo oo dulqaad ayaa wax walba bixinaayo maamahaan eh means macnaheedu waxa waaye if you get patiently hadii aad hesho dulqaad you will succeed waad ku guuleysan doontaa in every matter wax kaste ama walax kaste waa ku guuleysan doontaa oo loola jeedo if one wants hadii oo rabo mid to be inuu noqdo successful mid guul badan he or she asaga mise iyada should tolerate waa inay dulqaadataa in all challenges dhammaan challengeyada waxyaabaha caqabada ah in life nolosha caqabada ku eh waa inay dulqaadataa ama uu dulqaataa marka all is goalie iyo patiently base labadan maamah ma ahan inta badan waa hadal oo wisdom ah xikmad ee waaye ama hadal quotation ee waaye inta siday qoraan buugta qaar marka sidaan ayay noqonayaan macnahooda oo sidaan ayaa lagu fasiray number 6 a visitor is like river it flows maamahdan lixaad a visitor booqde is like waa sidii river wabi it flows qulqulaayo oo soconaayo means macnaheedu waxa waaye this proverb maamahdan suggests wixii soo jeedinay that we anaga should not interfere inaanan faragelin in other people's business dadka kale afaarahooda inaanan gelin business ganacsi allah laakiin hadda afaarahooda loola jeedaa we anaga should live waa inaan ku noolaanaa our own life is nolosheena waa inaan ku noolaanaa and let others kuwa kalena u ogolaanaa live their lives inay ku noolaadaan noloshooda marka maamahdan a visitor is like river it flows maamahdan eh waxay soo jeedinaysaa inaanan dadka kale afaarahooda aanan gelin aanan ku noolaanateena dadka kalena u ogolaanatooda inay ku noolaadaan oo afaarahooda iyo waxyaabahooda inay ku noolaadaan anagana ku noolaana keena sidaas ayay faraysaa maamahda lixaad necessity introduces to oneself necessity daruurinimada introduce ayaa barayso to oneself naf ayaa barayso wax markay daruuri yihiin waxaas daruuriga ah qofka naftiisa iyaga ayaa barayaan waxaas daruurinimadaas sheyga noqday ayaa baraayo qofka naftiisa sheyga means macnaheedu waxa waaye it's never good marnaba ma fiicno to talk on behalf of someone in qof loo hadlo oo qof wakiil laga noqdo oo hadalkiisa unless need arises ilaayo ee imaato ee soo baxdo baahi unless ilaayo need baahi arises ee soo baxdo waa inaan loo hadlin qof oo macnaha af joogo looma adeego maamahadii ahayd soomaaliga camal waaye maamaha waxaa jirta af joogo looma adeego dhahayso qofka loo hadlaayo waa inay keentaa macnaha wax sababaayo in loo hadlo ama asaga oo soo amraa in loo hadlo 7 a drowning man catches a straw a drowning man nin dhimanaayo oo maanshoona biyo ku dhimanaayo ama waxyaabaas ku dhimanaayo catches wuxuu qabsadaa a straw xunba ayuu qabsadaa ereyga straw hadirtaa xunba loola jeedaa laakiin waxaa laga wadaa geedkan laga sameeyo saliyada iyo xaaqinka cooshta ha u naqaano ay waxaa la straw means macnaheedu waxa waaye if you are in a hopeless situation haddii aad ku jirtid xaalad rajo la-aan eh you will try waa isku dayi doontaa anything shay kaste to get out of it aa uga baxayso xaaladaas waa isku dayi doontaa even if xitaa haddii your chances fursadahaaga of success guusha are very very small aad u yaryihiin marka maamahdan eh a drowning man catches a straw nin qarqanaayo macnaha maanshoonaayo ama dhimanaayo biyo ku dhimanaayo
wuxuu qabsadaa xoor ama xun buu qabsadaa. Taas eh marka mamadan lagu fasiraa, hadii aad tahay rajo la'aan, xaalad rajo la'aan, hadii aad ku sugan tahay, waxaad sameyn doontaa shay kaste oo aad uga bixisid xaaladdaas. Hadii xatay fursadaha guusha ay aad u yar yihiin oo fursadda aad ku guuleysan karti aad u yar tahay. Mamada sideedaad, stitch in time saves 9, stitch hal tolmo, stitch in time hal tolmo saves waxay badbaadisaa 9, 9 ayay badbaadisaa. Marka stitch waxaa lahaa tulida oo dhakhaatiirta markay tolayaan nabar iyo waxyaabaas, duntana waa lahaa ay ku tolaan, laakiin waa tulida. Tulid marka hal tolmo waxay badbaadisaa 9. Minus macnaheedu waxa waaye, if you fix a problem, hadii aad xirtid, hadii aad samaysid ama aad ka hortagtid dhibaato, when it first arises, marka koowaad ee soo baxayso, you will save, waxaa badbaadin doontaa yourself, naftaada ka badbaadin doontaa a lot of trouble later, dhibaato badan oo kusoo imaan lahayd markaas kadib, badbaadadaas kadib ku imaan lahayd ayaad ka badbaadinaysaa. 9. Never put all of your eggs in one basket. Maamahdan eh, never put, marnaba ha dhigin, all of your eggs, dhammaan ukumahaaga, in one basket, hal dambiil dhexdeeda ha dhigin, oo minus ha ku shubin. Minus macnaheedu waxa waaye, don't risk, halis ha gelinin, all of your money, dhammaan lacagtaada, hopes, rajadaada, etc. wixii la mid ah, on one thing, hal shay, halis ha u gelinin. Have an alternative plan, lahaw qorshooyin kala duwan. Maamahdan eh, never put all of your eggs in one basket, waxaa lagu fasiraa hadalkan eh, halis ha u gelinin lacagtaada oo idil ama rajooyinkaaga oo idil, hal shay adigoo gelinayo, macnaha halis ha u gelinin. Oo waxaa yeelataa qorshooyin kala duwan, alternative plan, qorshooyin kala duwan lahaw. Tusaale, hadii lacag aad haysato oo kale, hal meel aad ku qarash gareynin, meelo badan lacagtaada geli oo qorshooyin badan ula imaaw. Maamahda kale 10aad, don't judge a book by its cover. Don't judge, ha ku xukumin a book by its cover, coverkiisa, jildigiisa ama karbadkiisa kore ha ku xukumin. Waxaa loola jeedaa minus macnaheedu waxa waaye, don't judge by appearance, waxa ku xukumin aragti ama muuqaal, ha ku xukumin waxa aragto, aragtidaas ha ku xukumin. Don't judge, ha ku xukumin by appearance, aragti aad aragtay ha ku xukumin wax. Maamahda kale ee 11aad, one scab sheep, hal lax oo maqaar la'aan eh, spoils, ayaa kharibayso the whole flock, dhammaan xeento idil ama kooxda kale ee idaha aa qaribayso. Minus macnaheedu waxa waaye, a single bad person, hal qof oo xun, can ruin, ayaa kharibi karo everything, shay kaste around him, asaga ku hareereysan ayuu kharibi karaa. A single bad person, hal qof oo xun, can ruin, ayaa kharibi karo everything, shay kaste around him, asaga ku hareereysan. E oo ku saabsan writing, haddana waxaa arkeynaa E oo ku saabsan writing, qorida, qaybtan waxaa lagu bartaa qoraalka. Activity 5, waxqabadka 5aad, in our groups, kooxaheena of 3, ee 3 eh, we anaga, kow, discuss, waxaan ka doodeynaa number 1, discuss, waxaan ka doodeynaa our dream house, guriga riyadeena ah. 2, number 2, make, waxaan sameyneynaa notice, qoraalo gaagaaban on the following, waxyaabahan soo socda ayaa ka sameyneynaa. A, location, measure of your house, gurigaaga to be oo ahaanayo. B, type of your house, nooca gurigaaga. C, size, cabirka and number of rooms, iyo tirada qolalka. D, its design, nashqadiisa, interior, gudaha and exterior, iyo banaanka. E, painting, rinjiga, furniture, alaabta, etc. iyo wixii la mid ah. F, gardens, beeraha. G, any other bounties, qodobo kale oo kaste. U, adiga, wish, aad jeceshahay, to discuss, inaad ka doodo of the house, oo guriga ah. Marka qodobadan, size-ka, oo guriga,
yitirada qololka nashqadiisa gudaha iyo banaanka rinjiga alaabta beeraha iyo qodobada kale ee guriga intaba qoraalo gaagaaban ka sameeyo oo ka hadla after we have discussed marka ka doodno kadib we anaga juice waxaan dooraneyna one of our group members mid ka mid ah xubnaha kooxdeena to make si uu u sameeyo a presentation soo jeedin formally ad uu yahay formally sida caadiyanka ah to the rest of the group members inta ka soo harto xubnaha fasalka xubnaha kooxda and the entire class iyo fasalko idinle way dhageysanayaan your presentation soo jeedintaada presentationkaaga should be titled waa in ciwaankeeda uu noqdaa the house guriga I dream of aan ku riyoonayo your presentation soo jeedintaada should be titled waa in ciwaan looga dhigaa oo ciwaankeeda uu noqdaa the house guriga I dream of aan ku riyoonayo write on qaybtan waxa ku saabsan tahay marka qoraalka write on qoraalka waxa ku saabsan write qor a composition curis entitled kaasoo ciwaan looga dhigay my dream house gurigi riyadeeda ahay my dream house gurigi riyadeeda ahay marka ciwaankan saddexdan sadar ilaa iyo haafka buug saddex sadar oo kuu baneena waa inaan wax ka qortaa qof walibana guriyo ku riyoodo oo riyahaan oo aaminsan yahay ayaa jiro gurigaas marka inuu wax ka qoraa laga rabaa shaqadaana marka adinka idiin daayay my dream house haddii aad luuqad ahaanna aad isleedahay ma wax ka qori kartid kaalmeyso googleka oo ku qor my dream house wixii kuu soo baxanaya jarjar oo hadalada uu muhiimsan ka baxso ardayow intaan cashirka ku xigo ku kulmeenane waa maalin xasan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh